مسؤولين تحسبي كما عارض كي وطني قبل كتوك دير وكل أمور باهنة ديسكوكي يمي مقالة ضبرو عياكا اللي على ما حسبي كما وطني اللي يهيو سيدا ايك شيغين اي دتشيين مسؤولين كتسن حسبي كما كل مية يتعاد يحارق لغولاك عاي مسؤولين كتسن حسبي كما وطني يتاقي ريال مسؤولين تاني ايا سيدا وكالاكا اللي دعضو ان مالمي ودن بيكا دعاي ديگانا دو قويتا يسيدا وكالا بالانبال وكتسن قبل كني توك دير دعضو ان الى ايام هم بك اسكسو دو دعاي وكالا اي قبل كتوك دير way ka mid yihiin in arin qoyta ka dhacday arin balanbaal ka dhacday arin naxsiye ka dhacday oo ay dhacdadaasi aan ku eedeynayno inay ka dambeeyeen mas'uuliyiinta xisbiga wadani xisbiga ay kulmiye ee heer qaran ee Muuse Biixi hoggaaminayay iyo mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbiga kulmiye inay dhacdooyinkaasi iyagu ka dambeeyeen aan ku eedeynayno runaantii ee xisbiyada tartan baa ka dhaxay laakiin kama dhaxeeyo bulshadana laguma kasbado xarig iyo jujuub iyo xabad bulshada laguma kasbado laakiin xeelado kale iyo waji kale iyo arrimo macaan oo kale ayaa bulshada lagu marka waxaan u sheegaynaa xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa ay sugan ee siidanayay ee wasiirada iyo madaxda xisbigaba ka koobnaa inaan ummada lagu kasbanin xabad iyo cabrs waayo waxaad arkaysaa inay iyagu door moodeen maanta inay ummada ku kasban karaan kana xid kana xabad ku rid kana eri warta waxaan leenahay laguma kasbado. Intii ay yimaadeen kulmiye uu gobolkan Togdheer yimi ee ay ka mid tahay arrinka qoyta, arrinka balanbaal, arrinka nasiye, waxa dhacay dad taageerayaasha ka mid ah ama mas-uuliyiinta xisbiga oo la xidhxidhayo sidii aanay faqartu yeeli jirin la yeelayo arrinkaas oo soo noqnoqonaya oo taageerayaashii iyo dadkii lagula kacayo xitaa qaarna xabad loo adeegsaday taageerayaashan ama mas-uuliyiintan xisbiga waxaa xidhan guddoomiyihii xafiiska balanbaal Sharmaake Siciid Xaydle oo dhaawac ku yaalo farahiisaasna xabad lagaga dhuftay ayaa xidhan waxa kale oo ka mid ah guddoomiyihii xafiiska nasiye Jaamac Haybe iyo laba xubnood oo kale oo midna nasiye laga soo qabtay midna balanbaal laga soo qabtay khasaaro badan unbaa ka dhacay oo astaanta calanka haddaytay hadday biratay hadday xafiisatay ilaa balanbaal ilaa nasiye loogu geystay taageerayaasha xisbiga wadani waxa kale aan leeyahay maxkamadaha iyo qolada tacadiyada iyo dambiyada iyo hay-adaha xuquuqadamaha in tacadiyada iyo jirdilka iyo xabadaha dadka lagu soo dhaftay si dhow ula socdaan maamulka gobolka Togdheer howlaha uu ka wado gobolka Togdheer uu ku tacadiyayo taageerayaasha xisbiga wadani ana goob joogin shalay ta joogay qoyta waxaan ka baxnay shalay ta 12kii magaalada Burco aniga iyo laba sarkaal oo ka mid ah xisbiga wadani waxa weeye guri aan ka kireeyay xisbiga wadani ayaa nimada soo tusayay markii aanu meeshii tagnay calaamadii xidhnay ee abaalay ahayd kowdii iyo barkii meelaha waanu doonayna inaan magaalada Burco ku soo noqono ayaa guddoomiyaha Ramaax oo ka soo noqday degmada Sheekh uu noogu yimid tuuladii degmada Qoyta wuxuu dhammaan calaamadan hala dejiyo waxaan ku yiri guddoomiye calaamadan aniga gurigana ay maanta lagu xiray waa laga kiraystay waxa iga kiraystay xisbiga wadani inamada iga kiraystay waa kuwa marka intaasu dhacday labadiina waa la xiray dabeetaa halkaasi xaaladda diyaar aniga ugu dambeysay qodobkaasi waxa weeye calaamanta iyo astaamaha xisbiyadu waxa weeyaan waa sharci shuruucda dalka ayaa xeerar baa dhigaya xeer 14 ayaa waliba dhigayeen inay xaraanta in xisbiyada calaamantooda iyo astaamahooda loo taabto laguna gafo kale guddiga anshaxa iyo waxaan ugu baaqaynaa inay daba galaan waxaan leeyahay Muuse wuxuu yiri maba dhalana dhowrtaysanaga Muuse maadigoon qabsan baad durba bilowday xadhig iyo dil iyo hanjabaad iyo hadii la idinkeeda leeyahay waxaan loo baahnayn waxaad kaga hadlaysay qoytana waa la maqlayay xisbigeena ninka sidaa weega
shanta farad baynu la tageyna waxa weeye dagaal waynu saamarnay wixii ayna wala garanay Soomaaliyana uma baahna maanta dagaal iyo ruux ruuxan siyaasad bayna dhex martay hadayna nay xisbiga wadani iyo hadayna nay xisbiga kulmiye Cabdullaahi Xudeyfi telefishanka caalamiga ee RTV Burco